marka wxaa weyaan inaynu si fiican isku qaxnanu doonanaa arrintaas etobia waxay leedahay bad baan doonayaa weliba badda cas baan doonayaa golf of aidom baan doonayaa waxaan doonayaa saldhig military baan doonayaa labaatan kilomitir oo oo bad ah oo dee ilaa ilaa maaratey ilaa maaratay e a zk ah ilaa xuduuddeeda ah bay doonaysaa inay qaadato

wii loo diron bu ra ministrku abanayaa waradaaaxya oro banaankaa ka udb oladaauududis hiwlia in cilmiu iska dhigaa weliba markii la yidhado babarkasoo ia laaiin arin aimyaad arteen k adlaya arin masiirka soomaaliyeed ah intuu u fariistay dowladiisa hordhigay qorshe la yimi tallaabo qaadayo weli myaad aragteen ma jirto oo wix loo adeegsado marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa weeye soomaalia meel halis wuu ku wadaa eeshirka kan aanu aanu dib si fiican ugu laabano shirkii waa la wada tegey xitaa la isma arag turkiga oo labada qoloba dhexdhexaadya u ah baa si fiican maaratay qolo walba la hadlay u yidhi de maxaydla tahay qoloba raayigooda keena o k qoloba ra'yigooda bay dhiibatay

haddii dowladu jirto weeyo oo dowladu wax ka qaban karta arinta tan marka etobia dal bay ina ka haysataa kii ugaadenya la siiyey okresere area la siiyey ingiriiskaa siiyey labada jeer uu bixinayay mamarna ingiriisku kalama tashan dadkaana kalama tashan dadka soomaaliyada kalama tashan cid uu xadeye male xitaa waba naga qaryay labo sana markiiay wareegsanaed oo boqoraddii markaa jirtay waagi dhowod baktiday kii dambe saexday kii hore tii ka horre saa axaxday marka sidaasee mataqaana dalkaa haysta oo aadan ka harina lixdan iyo afartii dagaal kula gashay oo toddobaatan iyo tobandii dagaal aad kula gashay oo dalka uu haysto doonaya soomaalida inuu kala wareego oo oromada u wareejiyo oo kol iyo labaatan magaalo soomaalida laga qabsay laga soo saaray dhinac orommadii baa looga kiciyey dhinacna waxaa loo kiciyey canfarti baa loo kiciyey ormada waxay joogtaa kiilka shanaad ba hay marag furaan ormada waxay joogtaa jigjige shan mayl bay u jirtaa shan mayl wiii galbeedka ka xiga ormo ayaa canshuurta ka qaada war ilaaha baan idinku dhaarshee dadkii soomaali sidaasa loo bahdilayaa yaa madaxweyneu xasan sheek baa madaxweynea waa dhoweed afar jabtar oo ka mida dastuurkii dibada laga keenay waatuu xoog iyo xeeladba iyo qarash iyo maal iyo xabadba uu ka ansixiyey

waxaa ku dhacday marata da latin america isle yihiin bay waxa weydiisteen matqaana waaa weydiistay eeeebta dheeraad leedaha waa doona qayb inaad naga kirayso waa kiro bay yidhaahdeen waanu ka shaqeysanana way ka shaqayseen san la sane markii kasoo regtay meeshii oo bad baa laysku ogaay berigii gaas iyo aduun laga soo saara oo bomin ay noqotay bay qoladii kale waay tiri waaan doonna canshuurta inaad noo saesa miyana wa siixin intiiba xoog samaysata l dhulka ina lha way ogy ila ajend lahayde markiiba dhulkii dhan ba absata dhulki dhanb ka absata bax baa lyih shaqaba kuma lhid ilaa xiliga i ilaa intaa dacwad ba ku jirta ilaa inta qol dacwad ba ku jirta owaay leedaha dhulka yag w nalaka xoog awal waa ka kiran hadd tobertba ku socotaa

markaad u baahan taha kaalmo qof haka kula fadi walaalkaadeerka w hebelo eb hebe hore uga quusatay w mada muud hebe wa madax muuqda hebeo w hebela bay mid saawi mda waba goyn neef qalanas reerbaadya wmelreeadaenee alaa md in m tuur saawir haysaan ti sawi hilbks d ma goynayso

oo qiimo badan oo soomaali walba leh cintii kal marka ata lalaynaya bay kala yaaceen maxaa soo harhay dhowr sagaal kun meelaha dalalka de sadex belood soo siiyey baa maanta xasan u joogtaa ma kuwaas baa etobia maanta babac dhigi karaya wa maya bal adlis hadiiba u adlis hadii uu xoogaa yaroo moral xasan leeyahay in yaroo moral haduu ku harsan ya adlis bal ha yidhaahdo awdal

wasiirada loo keena liis baa loo keena liiskaa saxexbaa l kiib u saxeia isagun oo ku dhawaaqo wasiiradiisa waa ti waa dhaweyto todobo ka mida safiirka jarmalka ee kenyadan jooga nairobi uu ka dacwooday jiraadka adduunka ay qoreen fadaxad adduunka taa adduunka ka dhacday ma jir soomali un ba absatay todobo wasiir iyo duqa magaalada muqdisho in la yidhaahdo af ay ku hadlaan

wt warqada official wey wy qortay mark t hadi l aqbli lahaa o soomaalia ay yaa qoran w na somalia soo qorata kenya ina qorat ma hadii dal soo qort klna wa soo qortaa markaas umish geli karaa qanunka ia hadii somalia markaa ay geli lahayd wxaa iska soo xiri lahaa kenya bada fog ee loo yqaano hysska ama loo yqaan eezadka ama loo yaqaan ntcal mils labada boqomil a xaqu leedahay ilaa sade boqo yokontonka mlmar intaas lagu sii daro oo aduunku la sheergarayn karo iyna qoladii ku tamarbt a geli karto kenya waa iska soo xidi lahayd enya wata aylsay w mudaharaada heesa raabk al soo saartay y hataeybaa loogu dhaa hada joogaa a joogi raab yaarae aan ninkitaasay hadduu taa ogolaan lahaa kenya ama raab ha noo cayaarto ama wax walba ha noo cayaarto ligal bay ahaan lahayd may taabateen

madoobe iyo dawlada in l e dwlad kale wa inay timaa nin xun ad en wa in laga diidaa dowlad wa ku o xaandadiis w t da wa oola cidduu wasiinaa ha siiyo wixuu adaa ha xado laakiin shaatigiisa intuu gasho dad da dalkag bal arns haysu taago laakiin isagu kii difaacay danihii shisheeyaha inuu xasan noqdo oo dadkii soma maalint yimi w ciidankii la kela eriyey maamulo gobolyo maamul goboleedyo isku tuuban baa la helay wuu kala eriyey kuwii isaga codka siiyey ee ugu badna ee a arsentlo ina codka siiyaan markiiba daadu ka turaa war kuwi kgu aisun warla warela socota mabda aagu muu yahay adaarood ay soo dhawaanaa l adana ti kalkasi socote jubbala t halay go-aan bay gaartay waxay idhaahdeen madoobe intuu doonuu joogi karaa baa layirhi wixii alla waxaa wado o dhan iyana ka kac weye halkaas iyana ku dhammaatay wax alla wixi gobolka nogoshoysi inay wada hadlaan in laysu yimaado in gobolka la wadelaya inay noqoto iyana waa dhammaatay haddiiba mataqaana u taa ansaxsaday gobolka koonfur gabee dagaalb ada dagaalka u ku qaaday ama aniga raaca ama mataqaanaa maarata idinka takhalusaya lafta gara in laga takhalusaa ladoonaya

doy min waa ciidda cas ee galguduud iyo amudugtaas iyo hawdkas y iil hawdkiisa doolo ciidda cas taal ayaa l dhad dooy ba xagga baydhabo laga yidadawa din dinso we markaa dooy oo dabaratego iy inta kale cido badan ay dagaa shabeelada hoose taas doonaya inuu gooyo i hadduu intaa ku soo <surk> darsado lafda garano intaa laba bad ma lhid meesaarta ka dhacwaaye

dekada africa ugu weyn soddon iyo labo marka si toosa ugu soo xidhan karto waa jubba oo mataqaanaaha sudan iyo etoobia oo labadua aan bad lahayn baa loogu talagalay inay inay shidaalka ka qaataan waxoodan laga soo dhoofiya maraakiib amin n gaaska tuubooyinka gaaska highwey

ninkii aduunka wyn ar mkhaamaraadka adka ninka wa ka seex o dal u shaqeeya ama inta wax ka seexa ay dal madax ka dhigaan hadhowto hadduu dida waa dile waxay ku dhacday ninka laado waay ku dhacda norego oo mataqaana banamا banamا norego tali ciidamada waagi horeta ahaa intay dowladdii hore jirtay mashruucii

waa tii buushka nn a9 lagu kiciyey kinisad buu galay safaarad buu sii galay oo south americana kulli waa tii loogu glo w txabsiga miyaami buu ku dhintay waa haddii wax lagaa saxehay saas aadan u diidi karin haddii kaleeto waxaad noqonaysaa kii kongo oo kaleeto isagana wuxuu ku dhahay beyr roalka beljiumkuu ku jiray int intuusan xel qaban

guryaha ay ku noolaayeen iyo aqaladoodii iyo mada xafiisyadoodiiba idinkuna waxay haden e bal wax cuna dhowrka intuu mosm maqanyahy idina waa xidan tihiin bilaan baa tihiin iyakoo saddex sanaii bar bay jirtay koonka marka waxa samaynaysa war soomaaliya imise xor ahayd imise maanta ciidan leedahay sidee loo xida madaxweynahooda markii la xirayba sideebu ku cawdo inuu s hortaago madaxda afriahortaago u calaacalo taarikhda lama arag madaxweyne meel lagu xira oo calaacalay waxay had in markiiba diyarad soo qaato markiiba soo qaato uu go-aan gaaro diyaaradda ciidankooda inuu baarlamaanka go'aan gaaro o yidhad ka baxa saddex wey kaga baxa dalka diyaaradda etoobiya inuu joojiye ayay ahayd qaadka etoobia inuu joojiye ahayd diyaaradaha etoobia hawada soomaliya ma mari karaan b inay ahayd bada soomaaliya marakinta etoobia ma soo mari karta ayey ahayd intaasoo abshan buu haystay maarate xasan sheek wu hayse

baarlamaanka soomaaliya arintaa go-aan adag ha ka gaaro go-aan adag ha la gaaro dowladda tan jirta iyo madaxweynahaba iyo mada io iyo guddoomiyaha baarlamaankaba haddaan waddanka laga qaban soomaaliya mudo gaaban idinkoo nool dhalinyaradiina idinkoo nool baad maqli doontaan magaca soomaaliya uo la tirtiray wasalaamu calaykum wraxmat ullahi abarakatu